waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa maamulka haamaha oo muddo sanad 12 bilood iyo maalmaha joogay oo qorshihii horeeyay la soo qaaday inuu waa naga diyaaro oo hirgelinayna muddo gaaban. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Taasi waxay noo sheegaysaa inaynu wax qabsan karno oo xoolana haysanno haddaynu farsamaysanno, haddaynu waxa nidaamsanno waxayna tahay inaan wax badan iskarno. Waxayna tahay caqliga qof waloon berberiyo haddaa haamaha waxayd waxaan loo dhowaan karin gaaliyo camalkeed inaan dhisi karo iyaanu lacagteed hayno iyaanu dhowaan karo caqliyan bay abaan ugu cararin maynaan moodin inay wax loo dhowaan karate. Laakiin injineerada aqoontooda oo in badan waxaad waddaa dadka aqoontana halkan inay ku dulman yihiin waayo aqoontii hayaan waxay arkayaan, laakiin waxa u hirgeliya bay leeyahay waa lala fahmi lahay marar badan. Aniga markii horeysa fikradda la ii keenay ee laga warsabay karayna waxaa ka warraray waxa dhaqaalaha dhaqaalina waanu buruf karay inay haamuhu isbixinayaan weliba lama taageeraya haamaha dowladda dhexana taageeri mayso cidna loorwaayo lacagna siiya iyagaa isbixiyey. Ta labaad warkeed waxay oo meenu dhis karayna waa aqoontaa meenu dhahay iyana waxa waaba diyaar inta birtee sarun baa loo doonayaa niman ajnabiyah oo aan aqoonay yar waanu hayna waa waxna lagu madiyaa meelo badan badan baanu soo dhisan karaa dhinac walba wax waloo adag ba wax laga yaa inaynu aqoonteeda hayno iyo weliba dhaqaaleheed inay heli karo. Marka waxa uun aanu imika baranaynaa inaynu waxaynu isu geyno caqligeena adduunkeena iyo xooggeena waxaan maynu markaa horumar badan gaarayno. Aad iyo aad baan hambalaynayaa mar labaad maamulka haamaha muddadaa gaabantaa ku qabtay waxa kaloo iyagana imika socda oo iyaga la baratamaya hay-ad kaloo iyana cusub oo ladhaha iyada quality controlka tayada ilaas oo in yar jirtay laakiin howlahoodii horta dhan walba u diyaarsay inay soo gaadho oo ah dadku waxay cunaan iyo gooshay ku seexdaan iyo guryahay dhisayaan iyo shidaalkaynu qaadanayno iyo qalabkan wax dhisana ma yahay tayo laysku aamini karo. Waa howl adag iyana alxamdulillah dadka aqoontooda iyo maamulka hayna iyana haddii la ilaaha bilaha soo socda waxaan usanaa laboratoriga ugu weynaa waa ku xaaju ka curdaran dhulka ay ugu yaranna waxba soo wadaaye. Marka waa alxamdulillah in hay-adihii mid loo halkan wax ka dhisa way dadaalayaan waa ilaahay mahadi. Waxaan jecelahay inuu laboratorigaasina sanadka soo socday qaybtiisa hore inaga howlgalo si aynu u aamino dawada iyo cuntada iyo dharka aanu xidhanno oo laga yaaba inuu dadka waxyeelayo iyo birsan wax ku dhiseyno iyo sawirkan wax ku dhiseyno iyo cuntadanu cunana maxay tahay ee dawada nooga timaada inuu laboratorigaasina haddii alahana qaado qoladaasina hawshooda wada gaarsiisa dalka halkay ka bilaabaya waa berbera waayo berberay soo degayaa cuntada soo maraysa. Haddii berbera waxa maraa uu ammaan yahay dalku 190 imika cudurada nagu batay waa garan dadka kansar baa nagu bartay kansar baa nagu batay caruurteenna waxay wada qabaan baasha ka leedahda qanjidhada guri yaroo kasta ilmo waa xasaasiyad dumarkeennu waxay wada qaadeen iyagoo sidoo jira dhiikar iyo lafa xanuun dumarkeennu waa ugu badan yahay. Hadday 4 tan iyo 5 gaaraana waxaa loo qaadaa in diya iyo toobi wax laga soo saaraa wax laga xambeyti waa dumarka 170 ragga kansarka ku badan. Marka inaan waxaanu cunayna iyo waxaanu eegnaa kontroolaha shirkada hay-addaasina xoog baa shaqaynaysaa iyadana haddii la ilaalin berita waanu dhaagaxay doonaa dhulka ay doonayaan waanu garab gelinaa. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Allah ha barakeeyo.